halkan waa goob ay ku bahoobeen maamuliyiin umulsooyin oo ku sugan degmada Bardaale ee gobolka Bay. Maamuliyinkan ayaa sababta ay u bahoobeen waxa ay tahay maadaama ay dhibaatooyin weyn ay ku qabeen mar walba maamo fool qabato in laga soo kaxiyo maamo walba gurigeedii, taas awgeed waxa ay go'aansadeen in hal meel oo qura ay isugu yimaadaan isla markaana la keeno maamo walba foolanaysa goobtii ay ku sugan yihiin. Jaaliidaha ka soo jeeda degmada Bardaale ee gobolka Bay iyo sidoo kale maamulka degmada, maamulka gobolka iyo guud ahaan cid walba ku shaqulay arrimaha caafimaadka ayaa waxaa looga baahan yahay in degmadan maadaama baahidan ay ka jirto maamuliyinkan gacan la siiyo si wax looga qabto maadaama ay yihiin maamaha haysta khibradihii ay ku shaqaysanayeen isla markaana degmada ay tahay mid dhibaatooyin dhanka hooyada iyo dhallaanka ay ka taagan tahay. Degmada ayaan lahayn goob lagu dhaliyo hooyada iyo dhallaanka, maamul walba fool qabatana waxaa loo qaadaa magaalada Baydhabo ee caasimadda ku meel gaar ku ah Koonfur Galbeed iyada oo mararka qaar ay dhacaan antii lagu guda jiro wadada u dhaxeysa Bardaale iyo Baydhabo in maamuliyinka silaac iyo dhibaato ay u dhintaan. Labadan umuliso ayaa waxa ay ka warbixiyeen dhibaatada dhabta ah ee ku haysato halkani. Maysiin sheegana walaalyaalkan on aragayaan may ku osodaane meelunga daragayto isbitaalahan ee may laray isbitaalna hayn xarun ee waxa afade yablaanka dhalisiyaan xamigi geeda faraan lang oo geek may dara gargaar nasiyaa imirle walbana osani langni suubya waayni maysiin sheegane antii meel oo gargaare daawo kuleelasada farambada walkastanaana nasiyo meelanin suubiyo meel haruun eenanin suubiyo fadaansaasa koosadaan hamii geeya dareer iskari yaanin yaa langlahan dire qori ni gudbiye meelin lantag ikuduuriyaas walha wadee intaa la sheene gadiid laha ka qaada maqom alxamdulilaahi umulisi ana ilaahiya gargaar le niilo gargaaro meel nagula ogaado yaa fadaan umulisi Bardaale ena waa gargaar ilaahiya le nala gacan qobado alxamdulilaahi lankii dhiig bax ka dhiig waa ku duur una mahayna filimbadaba mahayna kuleelisada mahayna saas itaa umulisi ka ena Bardaale dee rasmi eenu ka ena Bardaale degana gargaar noolo fidi gargaar ilaahiya le garabka in la qabado fadaan. Dhanka kale ganacsatada ka soo jeeda degmada Bardaale, wasaaradda caafimaadka federaalka, xildhibaanada federaalka, wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka, xildhibaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa guud ahaan ba looga fadhiya in baahidan caafimaad gaar ahaan baahida hooyada iyo dhallaanka ee ka taagan degmada Bardaale ee gobolka Bay ay wax ka qabtaan maadaama hooyada ay tahay laf dhabarta bulshada isla markaana degmada ay tahay degmo qadiimi ah oo aad u facweyn isla markaana looga baahan yahay bulshada inay u dhigtaagaan wax badan ay qabtaana maadaama dhibaatooyin dhanka caafimaadka ay ka taagan tahay. Xasan Cali Daawud Xasan Sheelare, TV-ga caalamiga Star TV, degmada Bardaale, gobolka Bay.